kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka ku soo dhawaada timintena qodobada ugu waaweyn ee ku daawo doontiin waxa qaybka ciidanka Soomaaliland oo dhaqdhaqaaqay ugu dambeeyay ka wada gudaha magaalada Laascaanood oo qayb ka mid ah ay gacanta u gashay iyo saacadaha soo aadan oo la filayo in ay xaqiijiyaan amniga magaaladaasi kadib amarro culus oo la dul dhigay saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka magaalada Laascaanood ay bilaabeen ciidanka Soomaaliland ee wajiga saddexaad ee dagaalkaasi qodobada kale waxa qayb ka ah ciidanka dawladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada qadiimiga ee Ceelbuur oo waayay dambe al-shabaab xukumeeyeen deegaanka ku teesan iyo howlgallo xoogan ciidanka ku sameeyeen iyo sidoo kale dagaalo iskaga hor yimaadeen ciidanka Itoobiya iyo al-shabaab oo ka dhacay gobolka Baay iyo howlgallo xoogan oo ka bilowday durbadiiba deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho oo durbadiiba ay ka bilaabeen ciidamada lagu wareejiyay amnigeeda toogashada xubna ka tirsan al-shabaab oo miinooyin iyo qaraxyo ku aasay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho xog la xiriirta ayaan idin kugu soo gudbin doonaa amniga caasimada oo wax weyn iska bedeleen qodobada iyo kuwa kale ayaa qayb ka ah wararka ee dhuuxa ee u diyaar garooba markale isku soo laabad wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwa kale oo aynu gudagalno faahfaahintooda YouTube-kana ku soo biro subscribe ka saar si aad u hesho wararkii dhacdooyinka degdegga ah aynu halkani ku baahino ciidanka Soomaaliland ayaa dhaqdhaqaaqay ugu dambeeyay ka wada qayb ka mid ah magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Soolo maalmahan buu ka socday is-aruursiga ugu dambeeyay magaaladaas ciidanka ay gacanta ku qaban lahaayeen qayb ka mid ah magaalada ayaa gacanta uga gashay ciidanka Soomaaliland saacadihii ugu dambeeyay kadib amarro culus oo la dul dhigay saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka wajiga saddexaad ee ka bilowday gudaha Laascaanood oo Soomaaliland ay sheegtay in magaaladaasi dhamaanba ay gacanta ku qabanayaan lagana saarayo ciidanka hoggaanka ee waayay dambe ka dhax dagaalamayay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood Soomaaliland calankeeda dib looga taagi doono isla markaana laga saari doono ciidamada SSC iyo kuwa heel harti iyo kuwa ka socda Puntland oo waayay dambaba dagaalku la jiray Soomaaliland ee ku sugan magaaladaasi howlgalkan oo horkacaya taliyaha ciidanka militariga Soomaaliland Nuux Tani ayaa xusay in saraakiisha hore u hoggaaminaysa la bedelay kuwa cusubna loo dhiibay si looga gulgaaro hadafka howlgalkooda oo ah in magaalada ay gacanta ku dhigaan kadib amar culus oo dul dhigay hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi waxaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan Soomaaliland ay dagaal culus oo dhowr jaha ay ku qaada magaalada qaybaha gacanteeda ka maqan iyo talisyo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada SSC iyo kuwa hilarti kadib xogo sirdoon oo ay ka heleen talisyada iyo fadhiyada ciidamada SSC ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda dagaalka ugu cuslaaya laga filayaa Laascaanood in saacadaha soo aadan ay marti geliso tagaasi oo labada dhinac mid un guusha ay ku raaci doonto Soomaaliland waxay qorsheysay in Laascaanood xilligan kaliya jidka u furan u yahay dagaal ay ku awood sheegata dhammaan badhinacyada halkaas ku sugan si ay gacanta ugu dhigto kadib muddooyin bilaah oo banaanjoog ay ka ahayd dhaqdhaqaaqa ciidan iyo howlgallada xoogan oo ay bilaabeen ciidamada Soomaaliland ee ka soo ruqansaday taliska ciidanka goobta cadde ee ku leeyihiin dhanka bari ee magaalada Laascaanood ciidanka Soomaaliland ayaa ah mid ku wajahan gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood iyo dhammaanba talisyada kale ee ciidanka SSC ay ku leeyihiin halkaas oo dhankooda sameynaya diyaar garow xoogan balse loo diyaariyay ciidanka Soomaaliland in ay cagta mariyaan dhammaanba cidka soo way arkaan inay lid ku tahay amniga magaaladaasi markana waxa howlgallo xoogan maalmihii ugu dambeeyay ka socdaan deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmooyin oo ciidanka dawladda Soomaaliya ay la wareegeen si gaar ah ciidanka Gorgor iyo Danab oo la wareegay tirooyin magaalooyina ciidamada oo ka ruqansaday magaalada Galcad ayaa gaaray ilaa dhowr magaalo waxayna haatan kaabiga ku hayaan degmada qadiimiga ee Ceelbuur taas oo hadii dawladda ay gacanta u gasho laga gulgaaray wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ahna magaalooyinka muhiimka ah oo istaraatiijiyadu wax qabsashadooda ciidanka dawladda howlgalkan oo hoggaaminayaan saraakiisha sare ee ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa waxay u gaareen ilaa dhowr deegaan oo ay gacanta ku dhigan waxa qayb ka ah Ceelqalow iyo sidoo kale Budbud oo dhanka bari kaga beegan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo la filayo maalmaha soo aadan inay gacanta u gasho ciidankan iskarabsanayo oo wato gaadiid fara badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa caawinayaan diyaaradaha duroonka ah ee wax duqeeyo ciidamadan ayaa gaaray deegaano dhowra iyagoo warbaahinta la hadlayeen Xuseen in ay si wadi doonaan howlgalka tan iyo inta Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin galmudug laga sifeynayo waxa ay sheegeen taliyaasha ciidamadan hoggaaminaysa in qorshaha loo dejiyay dagaalku u yahay in Al-Shabaab laga saaro dadka in ka badan 15 sano ay xukumeeyaan dhibaato xoogan ku qabay bulshada deegaankaas waxayna halkaas kula kulmeen dadkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa iyagoo qodobooyin kala duwan u jeediyay isla markaana ugu baaqayay ciidamada la shaqeeyaan taasi oo haatan buduug u ah in la soo gaarsiiyo adeegyada dawladnimo hadii laga xoreeyay Al-Shabaab oo muddo dheer xukumeeyay deegaanadaasi
waxa gaaray deegaanadaasi sidoo kale saraakiil sare oo qayb uu ka yahay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta General Biixi isla markaana u korgalay xaaladda ciidamada sida u socdaan howlgalkaasi siiyana dardaaranka ugu dambeeyay ee in la sii xoojiyo howlgalka waxa la filayaa sidoo kale maalmaha soo aadan inay dadka deegaanka qayb ay ka noqdaan howlgalka lagu xoreynayo magaalada qadiimiga ah iyo deegaano kale ee ku xeeran ee Eelbuur taasoo ciidamada ay gaareen saacadihii ugu dambeeyay deegaano hoosaga isla markaana ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu soo dhawaanayo magaaladaasi Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano dhowr ah waxaana qaarkood la xusuusinayaa ciidanka xooga dalka iyo ayaga oo ku dhaxmaray dagaalo saacad qaatay balse looga adkaaday dhanka kalena waxa dagaal xoogan uu ku dhaxmaray maanta deegaano ka tirsan gobolka Bay ciidamada militaryga Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab waxaana halkaasii ka dhacay dagaal xoogan kadib ciidamadaas oo la sheegay inay soo galayeen gudaha Soomaaliya iyaga oo qayb ka noqonaya wajiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka dagaalka ayaa ah mid xoogan ayaana yimid kadib markii xoogaa gaal Shabaab ay warar ku qaadeen saldhig ciidamada Ethiopia ay ku leeyihiin degmada Dinsoor ee gobolkaasi isla markaana maalmihii dambe ay soo gaareen ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya howlgalka xoreynta wajiga labaad ee dalka kadib codsi ay dawladda Soomaaliya u dirsatay dawladaha dariska la ah wararka kadib waxaa xigay dagaalka fool ka fool oo dhaxmaray ciidamada ku sugnaa saldhiga iyo ragii wararka soo qaaday sidoo kale xogaha waxa intaas ay ku darayaan in ciidanka Itoobiya ay adeegsadeen madaafiic aad u weyn isla markaana laga dareemay deegaanada ku xeeran degmada Dinsoor ee gobolka Bay ila wareedii ayaa waxa qeejiyay dhuuxa wararka inuu dagaalkaas uu sababay qasaare kala duwan isla markaana hubka noocyadiisa culus ay dhinacyadaas isku weydaarsadeen iyagoo Al-Shabaabka wararka soo qaatay ugu dambeyntii qaar la dilay kuwana ay goobta ka baxsadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan ee Soomaaliya qaarkoodna maalmihii dambe ay soo gaareen ayaa ka qayb ah dagaalka adag ee xilligan lagu jiray Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka muddooyinka ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhiyay warrada ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidamada ee ku leeyihiin gobolada dalka isla markaana waxa ay haatan socdo wajiga labaad ee howlgalka xoreynta iyo Al-Shabaab oo wajahaya cadaadis ugu xoogan oo kaga imaanayo ciidanka xooga dalka iyo ciidamada kale ee garab siinaya ee ku sugan Soomaaliya ugu dambeyntiina ciidamada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho gudahooda ku toogtay qayb ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aasiye qaraxyo iyo miinooyin lagu waxyeelaynayay dadka shacabka iyo dawladda mas'uuliyiinteda intaba xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay deegaanka Garis Valley in uu ku aasiyeen qaraxyo miinooyin ah ayay toogteen ciidanka amaanka ee deegaankaas iyadoo u suurta gashay in qaar kalena gacanta lagu dhigo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay in laga hortagay waxyeelaynta qaraxyadaas ay doonayaan xubnaha Al-Shabaabka inay wax ku dhibaateeyaan dadka deegaankaas iyo sidoo kale waxyo ciidameed ee ku dhaweey halkaasi toogashada ay booliska Soomaaliya ku toogteen xubnahan Al-Shabaabka ayaa ku saadaysa xilli dawladda Soomaaliya hore ugu dhawaaqday in amniga caasimada wax weyn laga qabad doono isla markaana maalmaha soo aadan isbeddel amni oo la filayo inuu ka dhaca caasimada kaas oo wax weyn ka bedeli doono xaaladda magaalada Muqdisho guudahan inta ayaan ku soo gabagabanayna tabinta wararka aad kala socoteen dhuuxa wararka muuqaalkan sheergaray saaxiibada Gaarsiya aragtidaada waa noo muhiim maxasanidin.